بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم عزلاتي وعن سلامة يا دمانتي ندوك ملولي باك تشوكتان بعد سلام نحيني الله يكسود هذا الشانل كينا مرو ستاركو كين. بارك الله فيكم عزلاتي. أنا وعاف ما تخب هذه كنا حرجينا أنا عاف ما تخب تانو فيديو جا عاف ما تخب أكو داو نيسان عاف ما تك الله إنه سيادي أمي يا ربي أنت حنوسان الله عافي أنت دي متن الله سبحانه وتعالى حاول نحرسته أن هذا إذا كم هذا علينا حقيقة صعد شنال كمرو لي وأقول حرنتهين كومنتي ذي نا الدعاء اللي رجل أنت أنت بسوجر أي صدر إنسان وأيديك كم هذا علينا بارك الله فيكم أن جزاكم الله الفقير هذا وما سنتين الله هني بركة يا حبيباتي. إن ما تحار روا أدو إلهي سبحانه وتعالى يسامحه إن محي هذي أكهد له على ما هنمشي نويا يعني على نسكو أقلي ولا بعلينا هستا مركي أقرانا مقرانا يسين على نسان محي تاي حتى كهر مرا محي هذي سمودي مو همس عبيتان عادي ما خان أدو أو أكو درسانين عبيتان حقيقة عبيتان كاس أهد ونفق بدني هيا ما شاء الله قبل بدن حرجينا إنك سود عيسين جركو قوينا وحياة بدن قبلها وترى مركع علينا تان عجيب ويا قبلها أبي أهدي ودي كوكو في عن سها قبلها سنفقينا يا عاف ما تكو ذرب إني سرق قاضان وكمه هو ذرب وكمهم حي هذا واحتر له عاف ما ظل إني نخذان وكمه هنا ضعيف كي وإني دردار ما يعلبتان مش تالو علينا تان محيات هاي ويا علينا تان حياة هاي في نجري جليفيس أو محي هذا حل بدا عليه مه هذا ويا حل بدا عادي وأنا حان خانة ومر مرها سو معه مركع علينا تيدي ويا mira mirahi abaayad dhasho waaye magaratan marka waxa taasay u taala ada soo iibsanayso suuqyada ay ka soo iibsanayso finigreek leafs si ku dhe yani waa helaysa insha Allah Soomaaliya laakiin ina laga helaynina rajaynaya laakiin wax weyn ma wax waliba waa la beeran kara wax waliba wadan kasta u baxay anaga beeran karna anaga leena laga rabaa inaan sameysano xaqiiqatan ya marka calaanta oo waxa waa xulbada aan weyn insha Allah calaanta xulbada waxa haysataa faa'iid badan وإلهي سبحانه وتعالى إنه قليه اللهم لك الحمد والشكر يا الله إلهي كوك حمدي وشكر يا مرولي بإلهي سبحانه وتعالى إنه قال لقاء وحياة ستافت من السئ من رالس بدن وجرك يعني حقا نوباهي هاي محاكا مذ أواي وحياة بها هي ستافت من السئ من رالس كقارك سو قادن إنا وحياة ستافت من كي إن شاء الله سيدوك الوحياة ستافت من سي وحياة ستافوليك أسيت مهم وإنتا كهذا لما waxay haysataa maxaa la dhahaa iron ay haysataa vitamin B2 ay haysataa magnesium ay haysataa phosphorus ay haysataa sodium ay haysataa fiber badan way haysataa masha Allah tabaarak rahmaan folic acid ka marka gabdhaha is diyaarinaa maadaama jiraalka gabdh badan oo is diyaarinaayo dhanka ulad ulad ilaah subhanahu wa ta'ala bihi sidadaalka marreebano ay ku xiran yihiin maadaama folic acid ku hooyada urka isku diyaarinayso aad iyo aad ugu fiican yahay yaani marka urka isu raadinayso علنت أمرك صاحب للنقطة قاتة إن شاء الله إنه حرجينا حياة بدن إن إني جوجل صوت داري دانو عبيت أنا ده كدرسان كرتا سهر وصو شيء جاي سمودية ده وحسمين كرتا سوبب ك أي سوب كأي ده يمسرته مسوي قلي يارت ما قال الناس بيقولي سوب قاد إنه فقط بدن وعي وكدرسان كرتا إن شاء الله أن مرك واحد عشاء وسمين سان كرتا مقرتين سدي ده أنت أفضل عتو أو واحد عشاء كوني كرتا مرك هذا ديارنا سيا ده ديارنا بقول در دار مايا إن شاء الله لكن هذا أور لا هذا هاي أور كأولي بسبي هاي هسق قادن لكن هذا سجال بلود آت هاي خادن كرتا إن شاء الله بعدام محي هذا يعني فرشة وحابه سهلو إلى سبحانه وتعالى حلو بفضله لكن حك قيبك قاعدة تاع المجلين كنا نصف الفرماء حلو بدأ معلين تي إن شاء الله وحلو من إلى سبحانه وتعالى شق كله aan sidoo kale tahay waxay aad iyo aad ugu fiican tahay gabadha nuujinaysa oo maxay heeday caanaha ay ku yariyihiin daarabto in caanaha ay ku badato kamantiyadaasna waa arkaa caanaha maxay ay badinaa xulbada caleenteeda ama xulbada miraheeda qaado marka waxa ka hadlayna meesha inoo saaran waxay tahay caleemaheeda marka da hooyo nuujinaysa aad tahay waa qaadan kartaa insha Allah qaado maxay heeday caanaha ay ku badinaysa aan sidoo kale hadaa tahay maxay dadka caloosha fadhiiso oo caloosheeda ay mar waliba calooshooda mar waliba ay adag tahay aad ay ku caawinaysaa oo caloosha maxay heeday yani wajilcinaysaa oo xamaamka wa tageysaa si nadiif ah u galeysaa insha Allah
dadka sidoo kale oo cholesterolka haysto way ni fiican tahay, waa qaadan kartaan. Dadka oo sonkorta qabo ayagana sidoo kale waa qaadan kartaan insha allah. ilaah subxaana watacaala maxay ahayd dawaha ku dara wax waliba oo maxay ahayd aan wada qaadanayno. Sidoo kaleete gaaska, haddaa gaas aa qabto way ku fiican tahay. Dadka caloosha mar waliba mashaakilaadka ka qabo way u fiican tahay. Sidoo kale caloosha oo dibrada, dad waxaa arkaysa maanta dhan caloosha ay dibran, caloosha ay taagan dhahaayo, way fiican tahay. Caloosha oo dibrayso way u fiican tahay xaqiiqatan. ilaah subxaana watacaalana dawaha ku daro. Sidoo kale dadka oo bawaasiirta haysto mar waliba la isu weydiiyaa, bawaasiir dadka haysta maxaa u fiican inay caloosha u jilcinaayo oo caawinaayo u fiican. Marka waa ina caawinaysaa insha allah dadka oo bawaasiirta haysto. Marna waxaa rajaynayaa insha allah waxaaba ina caawinaayo. Ma dhihi kari waxaas, waxaas isticmaal bawaasiirka buu kaa tagayaa maadaama su-aashaas aad isu weydiiyo. Sidoo kale sambabaha way u fiican tahay. Goryaanka dadka fara badan ku haya xaqiiqatan, yacni ciyaalka oo kale, goryaanka waxyaabaha dilo oo ka takhaluso waxaa number one ka ah xulbada insha allah, iyo miraha bocorka. Pumpkin seedkan cajiib waa isticmaala. Video waxaa u sheegaa waxay tahay nama qusaya pumpkin seedka, laakiin dad badan oo waxaa jira mar waliba i weydiiyo. Marka miraha bocorka oo pumpkin seedkan waa inay dardaarmayaa, iyo xulbada ama miraheeda ama caleenteeda. Marka hadda waxaan ka hadlayna waa caleemaha. Hadduu marka goryaan uu jiro caloosha aad ay ugu fiican tahay. Jihaasi lahadmiga shaqadiisana way wanaajisaa oo waa u fiican yahay. Skinka dhibaatooyinka ku imaado, dad waxaa jira oo maqaarkooda skinkooda mashaakilaad ku haysta, nabraak soo baxay, eczema waxaa la dhahaaya qabaan, way u fiican tahay. Caleenta haddaa intaa qabato aasaa u yara tunto, dheecaanka keento, meesha eczemada haysato ama meesha oo boogto nabaraha, nabarada nab sorry nabaraha haystaan, nabarihii aba kari waaye, meeshay haystaan waa marinaysaa. Ma garata meelaha boogta leh, meesha eczemada, cambaarta oo kale, kulli way u fiican tahay mari. Sidoo kale wejigaaga xataa waa marsan kartaa waxyaabaha oo qoraxda markuu qofka ku arag dibadda markaa u baxday qorax kugu soo dhacdo, wejiga wuxuu yeelanayaa, yacni wuu qayirmayaa. Fa marka midibkaaga way furaysaa oo cadceeddaas kugu soo dhacday way kaa dhaqaysaa. Marka iyadana sidoo kale wejigaaga waa marsan kartaa, aaday wejiga u qurxisaa. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay maxaa la dhahaaye timaha, timaha way bixisaa. Zinkiga haysataa, maaqaanaan markaa mineraliski vitaminiska hadlaya zinkiga aan sheegay, zinkiguna way haysataa. Waxyaabaha zinkiga haysata waxyaabaha timaha u fiican waay. Marka timaha aaday ugu fiican tahay way bixisaa. Haddaa intaa qabato a waxaa jeceshaha ee ku shiidato marna insha allah inaa soo geliya, waa rajeyna inaa hore usoo geliyana allahu aclam. Marka timaha way kuu bixinaysaa. Haddaa timo yar a haysato ama timahaaga aysan kuu bixinin, alaabtaan afkana ka qaado, madaxaagana mari. Waxyaabaha timaha aadka u bixiyo ay maxay ahaydeeda safka hore kaga jirtaa. Sidoo kaleeta maxay ahaydee caadada oo gabdhaha xeydka ku dhaco ama dhiig waxaa u taqaano, yacni ceeb ma aha, ma garaseen. Way u fiican tahay hadduu qalqal iyo waxyaabahaas dhiigga caadada kaaga jira ama dhiigga caadadaada dhiig iska daciif ahoo si kale u yahay, yacni way ku caawinaysaa, way kuu fiican tahay. Waxyaabaha dhiigga caadada gabdhaha nafaqo waaye, nafaqo ma garateen. Marka waa ini dardaarmayaa gabdhaha oo mashaakilaadka dhiigga caadada haysa ama haysa ama ha haysanin, waxa yacni waa ku anfacaysaa insha allah. Sidoo kale ilmagaleenka aad iyo aad ay ugu fiican tahay, caafimaadkiisa sare u qaadaa. Sidoo kale way nadiifisaa oo wasaqda iyo waxyaabaha ku haroo dhan kasoo kilin garaysaa xulbada, maasha allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleeta maxay sare ay u qaadaa hormoonkan oestrogenka gabdhaha uu ka dhacsan yahay. Haduu saa-id kugu yahay hormoonkaas ha qaadanin xulbada iska daa, laakiin haduu oestrogenkaaga mar waliba uu dhacaayo qaada, aad u fiican tahay. Sidoo kale cilmiga waxaa rajaynayaa xishood ma aha, waxaa ka hadlayna anaga cilmi waaye. Gabdhaha sidoo kale oo farjigooda oo qaleelka u yahay, mar waliba qaleelka ka cabto, xulbada waxyaabaha qooyay kamid tahay idi flaxseedka. Flaxseedka nama qusay, laakiin waa kusoo dareynaa maadaama dad badan ay nagu xiran yihiin. Marka caleenta cabitaanada ku darsada, maraqyada, maraqyada xaqiiqata waxyaabaha jirka qooyo waaye. Marka waliba cagaaradan iyo alaabo kale lagu daro wax laga sheekeyn karaa maa, waa codsataan waqti ilaahay ha isiiyo wax waliba inagu soo geliyo. Waa jeclaa inaan wax waliba inagu soo geliyo. Marka meeshaasna way qoyneysaa insha allah. Sidoo kaleeta dadka oo haysto maxaa la dhahaa hamadooda ee yartaa, hame waa wada fahmaynaa, rajaynaynaa dad waaweynaa nahay, dadka hamadooda oo rabitaankooda uu hooseeya ragga iyo dumarkaba way caawinaysaa, khaasatan ragga aaday usii caawisaa oo rabitaankooda uu hooseeya. Anyway, maxay ahayde kansarka oo maxay ahayde kansarkana way ka hortagtaa. Ilaahay subxaana watacaala intuu haya ha ka daweeyo, annagana ilaahay subxaana watacaala naguma rido. Sidoo kaleeta maxay ahayde xasaasiya haddaa qabto bliis ha qaadanin, oo waxyaabaha oo baquliyaad maxaasama digiraha haddaa aa ku qabto xasaasiyad, caleenta ha qaadanin, xulbada xataa mireeda qaadan, kacarar inay kugu sikicisaa laga yaaba, haddaa xasaasiyad aa haysato.
sidoo kale hadda hooyo uur la tahay waa sheegaa rajaynaya uurkaadu wuu cusub yahay mamnuuc ka tahay baashaan inaad qaadato waxaa sidoo kale tahay mamnuuc ka tahay inay qaadato gabdhaha hormoon xaliibkood u saaid yahay bliis asu qaadanina gabdhahaas wallahi ilaah subhanahu wa ta'ala ha in caafiyo ko suuxa arkaa waxyaab badan intay cunaan hormoonka cirku si gala marka ina dhowr mar aan video ka soo sameeyno rajayn doonaa marka hormoonkaas ina dijiina aad u fiican marka hada haysto hormoon xaliib oo hormoonka oo prolactin mamnuuc ka tahay inaad qaadato xulbada caleenteeda ama miraheeda ha ahaato hadaa uurkaagu cusub yahayna ilmagaleenka furi kartaa mamnuuc ka tahay marka ha isku qaadan hada xasaasiyad qabtana sidoo kale insha Allah waxa rajaynayaa inaad ka heshaan intaana waxaan jecelahay inaad ku soo gabagabeeyo de waxa uu liba ay inii soo gudbiyeen Ilaahay asaga inii si yani kali waa inii sheegaa inuu baraarujinayaa ma garateen marka Ilaahay ku xamdi marka maqashaba yani nimcadaas oo ku jirto maxay ahayd waxa inii soo gudbiyeen raxmaanka ku xamdiya ee ku shukriye waay asaga inii siiyay yaa dhulka inooga soo saar asaga inooga soo saar aan waay inii soo gudbiyo oo kaliya ma garateen marka ka faa'iideysta insha Allah alxamdulillah hatta yablaqu alhamdu muntaha qeyra inii dhaafa iyo barako iyo farxadana dhamaaneynin meel waliba adduunka aad ka joogtaan inta xanuunsan allaha caafiyo inta kurbeysan kurbada allaha ka qaado inta farxad allah ugu bedelo inta owlaad haysato owlaadooda kuwa baaryaal oo saalixiin oo kheyr qabaan oo muslimiintu adoogo raxmaanka farxad geliyo waalidiintoodana ay ku farxaan dhammaanteen owlaadeen allaha nooga dhiga allahuma aamiin yaa rabbi inta owlaad ah haysanina kuwa caafimaad qabo baaryaal oo saalixiin oo ku farxdaan oo indhaha inii qaboojiyo ilaahi subxaana wa tacaala uu ku farxo allaha ina siiyo allahuma aamiin yaa rabbi وجزاكم الله جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.